kulanti wanaagsan halkani waa dunida ciyaaraha tube daawadayaal ku soo dhawaada kulamada xiisaha badan ee Champions League natiijooyinkii kasoo baxay kooxda ay kasoo martay gelisay kooxda AEK Athens ayaa waxay ku adkaatay 3 gool iyo waxba kooxda kubada cagta ee Benfica ayaa iyaduna martay soortay kooxda Bayern Munich ee ka dhisan wadanka Jarmalka 10 daqiiqo markay ahayd gool iyo waxba ay ahayd waxana goolkaasi u dhaliyay kooxda kubada cagta Bayern Robert Lewandowski halka Renato Sanches oo isagu horay ninka kooxda caanka ee Benfica ugu soo ciyaaray daqiiqadii 54aad uu isagu laba iyo ebar ka dhigay labadaas iyo waxba ayayna ku badisay kooxda kubada cagta ee Bayern Munich sidoo kale Shakhtar Donetsk 2-2 ay la dhaafayso kooxda kale Hoffenheim laakiin mufajada ama lama filaankii ugu weynaa waxa uu ka dhacay gegada Etihad Stadium markaas ugu laba gool iyo gool lagu dubtay waxana runtii Lyon oo iyadu ah koox aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyay uu la dhibaatoonayso horyaalka Faransiiska mucjisay ka dhigtay isla markaana toddobaadkan iyadu si weyn loo hadal lahayn doono kadib markii guriga Etihad ay ku adkaatay kooxda kubada cagta ee Manchester City Maxwell ayaa goolkii ugu horeeyay daqiiqadii 28aad ka dhaliyaalka 43 daqiiqo markii ayna Nabil Fikr ugu daray isagu Bernardo Silva ayaa gool u soo celiyay daqiiqadii 67aad laakiin ma aysan u suuragalin kooxda kubada cagta City inay soo laabtaan gool laba gool iyo gool ayaana gurigooda looga adkaaday runtii waa natiijo fiican marka laga hadlayo kooxda kubada cagta ee Lyon Real Madridna gurigeeda Santiago Bernabeu ay 3 gool ay ka kaleeshay kooxda inay xidiga caanka Isco Bale iyo Leo Mariano ay uga adkaatay Victoria Plzen kooxda kubada cagta CSK Moscow ay 2-2 isla dhaafayeen marka hore labay waxba ay waxa ku hoggaaminay Plzen CSK mar dambe ay soo laabatay qaybti dambe Valencia gurigeeda Mestalla Stadium ayaa waxa 2 waxba uga adkaatay kooxda kubada cagta Juventus inkastoo rigoore iska qasaariyeen Valencia labada goolna waxay ahaayeen laba rigoore oo kooxda Pjanic ayaa u dhaliyay ninka caanka Juventus waxana sidoo kale xusid mudan in Rose looga saaray ciyaarta ninka caanka Cristiano Ronaldo Manchester United waxay u martay naadiga yadaada yar ee Young Boys 3 waxba ayayna ku badisay laba gool oo bagba u dhaliyay ayaa sidoo kale iyadu iyo waliba gool Martial aha ayaana ka saacidayeen 3 waxba gruubkan H gruubka ugu dambeeya ayayna hoggaamin doonaan ee H